السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اخواتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اخواتي. كسود هذا شانل كيغه ولا شي معيمن وحرب ما انت اني سو بانديغو ان اكسي مدا وحق حي ما حقو في عن ما شاء الله ان وحيبدا ان ما شاء الله فيدباك غاري ما رباني لا شيرين غريو اكسي مدا ولا لها وحي عاوي وكان وما ددن وحوي وحلبدا حلبدا ودكتين faydoyn ka farabadan ay ku jira jirka siiso ee constipation ka la dagaalanta maqaarka dryga skin ka dryga ee qallalan way la dagaalanta eksimada way la dagaalanta waxyaabo farabadan bay leedahay ee ayilkana way keenta haduu qofku ayil rabo haduu caato rabana way keenta labadaba way leedahay caatadu isticmaali kartaa ayilna waa isticmaali kartaa marka ayilku isticmaalaysa wad marka ku cabaysid smoothie aad ka dhiganaysid ee qudaar kula shiidanaysid sidaan oo kale qudaar baad kula shiidanaysaa laakiin markaad doonaysaa inaad isku caateysid biyo kulul baad ku darsanaysaa xulbadaadii oo habeenkii sii radisay 3 koob cabaysaa way ku caateyn kartaa xitaa cuntadana way furtaa labadiiba way leedahay ogaada marka haduu ilmo yar yahay marka hore waxa fiican biyo inaad ugu radisid oo siisid biyahaasad ku radinaysaa intaad midhaha si fiican uga midhi qaadada teaspoonka yar koobkii ku radisid subaxii waxaad siinaysaa in yar kolba in yar baad ku daraysaa sharaabkiisa maalinta dhan waxaad ku dhammaan mar kudha ma wada sinaysa koobka maasha allah marka hore waxaad moodaa caloosha la majiirinaya mashiirka dib dambe ma jirayo maasha allah marka dambe jirkiisa way la qabsanayaan walaalaha qaar baadhada uu qarmuunaanaya oo kanaynaya waxa weyaan akhwaati wax walba waxay leedahay waa marka ugu horeysa maaditaanka ugu dadaala wiika ugu horeysa marka dambe male totally jirkaaga la qabsanaya masha allah talabaad ba halkaan tusayay videogaygi hore dad fiirsataan oo udgoonka carafta taasaad samaysan kartaan insha allah dibda kale marka saliidahan baa u baahantihiin saliidahan ayaad u baahantihiin inaad ka samaysataan kareemka eksimada intan oo dhan baad isku dardaraysaan labalaba qaado si fiican baad isku dhexgelinaysaan saliidda haddaba aad ugu dambaysinaysaan teaspoon ku daraysa waa tan tani waxay samaynaysaa nabaradii marka eksimadu kaga tagay baabeynaysaa jirkii bay isku ekeysiinaysaa maasha allah kan laftigiisa gliseriinta biyaha jirka maqaarka uu qurxiyaa akhwaati sweet almanka saasi leeg lagama sheekeyn karo sisintuna waa inay tacad noqoto ay tu kale noqon way badanyihin sisintu saliideegu kalaro badan wayna sidaa dharada u cadaataad arkaysiin akhwaati intaa markaa isku dartid cream baad ka samaysanaysaa meel baad dhigaysaa guntiina kanaad ka siisay haddaad isleedahay ilmaagu caato baktigiisa weeyaan uu igaga caatoobayaa marka waxaan ku waran lahaa kan u samey xulbada waynaysaa u cadaato taa bawdarka xoogu cad ayaad ugu daraysaa kolajenta iyo smoothie mangaad ugu daraysaa waxaa kaloood ku daraysaa geedka figa la idhaahdo ambatiinka loo yaqaano qur-aanku sheegay sabiibka madow baad ku daraysaa sisintan waxaad ku daraysaa midhaheegii baad ku daraysaa ilmuhu kuu naaxi skiinkiisuna uu qurux badnaanaya maasha allah lagama sheekeyn karo maalin kalan cayilka niiga sheekeyn doona insha allah mid waxaa jira caruuro madaxa kaga dhacdo timaha ay kaga dhacda agsiimada saliidana markaa u marinaysaa timaha u aragta inta horeo dhan hadday kaga dhacdo weliba inama yihiin waxaa mooda saliidan markaa waxay samaynaysaa meelihi maqaarka kaga dhacay gorayada laga sameeyey waa arkaysiin gorayada laga sameeyey markaas aada ugu fiican tahay hadday maqaarka kaga dhacday madaxo kale oo marin karta de waa ka dhaqaysaa maaha saliid lagu daynayo akhwaat sifad bay leedahay iban hadday meel ku xanuunaysa waa marsan kartaa laakiin maqaarkaas aada timaha ugu fiican tahay markay kugu dhacdo xanuunkaasoo kale aada ugu fiican tahay taasoo kalena u taala insha allah waxa weyaan saliidda garooyada akhwaati laakiin iyadoo saliidday leedahay garooyada noocado badan bay leedahay akhwaati qaar wejiga la marsaday leedahay qaar waxay leedahay sida saliidda dareera ah oo loo isticmaalo jirkay leedahay qaar waxay leedahay sidan oo kale fix oo kale tan waa sida fixed oo kale ma daadanayso arkaysaan waa sida fixed oo kale marka lasoo qaado waa sida fixed oo kale marka sifadeeduna ma kolay ma fiicna laakiin wax kastoo caafimaada sifad male wanaagsan ogaada insha allah saa darteed baan nila sharan garan insha allah inaan ni sheego waxyaabada maasha allah ugu muhiimsan kan haddaad soo weydaa rose oilka haddaad soo weydid waxaad ku bedelan kartaa nacnaca saliidiisa waxaad ka helaysaa dukaanada madowga waxyaabada iibiya timaha iyo waxaas iyo iibiya ayaad ka helaysaa laakiin kan hadda wax laga yaaba inta badan kan kama helaysid
إن هدات ويدت نعناع كوبتلو قاعدة تيسبون كو نعناع كتر لبدا سبا إكسيمد ولا شقيا إن شاء الله صليدا هنكو شاقينا ويسويت ألمانكا وقلسليد دبيها وسيسنتا عد يوكوكو نايتك إن شاء الله إنت إسكو الدر ما شاء الله سبا يعني إسكو الحكري كان كتر مالكو شغو دلو أسو إيسو أخواتي مدو وكود كيتسدي إن وهي وحن كيميكا لوغ مدرين مادوين لوغ مدرين وحد أغاتها jirki waxaan diidina kimikada oo waxa kaliya tii jirka dila ee dhalayn gacan kana MT-gana waa la iibiyaa akhwaati lacagna kuma fadhido marka insha Allah si maqaarkaaga xalbadana ma sha Allah ka faa'iideysta faa'iido badan ba u leedahay dadka maqaarka qalalaya qalayn isku ma arki doonaan dadka eczema leh waxa soo dhan way ka tagayaan insha Allah eeri faa'iido u leedahay xitaa ilmahaaga wuxuu noqonayaa ilma bacbac ah oo wajiga ka naxsan oo ma sha Allah noqonayaa labada ma kusku sii daro aad boogu naxay akhwaati masha Allah badan sheekeyn karo assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh share garee insha Allah videoyada marka aragtaan si share garee insha Allah subscribe kanadi saara oo ka assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.